baliya guud waxaan u dirayaa ardayda sharafta leh oo iskuul mudug waana aaminsanahay iskuul mudug gaalkac iyo maanta waxa ugu fadhiyo fadhigaasoo keenaya dee annaga ma ka maqnaa karno 600 oo ardo ku dhawaad oo maanta gaalkac iyo wada jira xafladda noocaan leh waxaan aaminsanahay nabadda inuu ka qayb qaatay iskuulkan kuna yaalo meel reer gaalkac iyo dhan ay daqiiqad walba isugu imaan karaan uuna ku habboon yahay nabadgelyada deegaanka hambalyada ardaydaas waxaan ilaahay uga rajaynayaa inuu imtixaanka ay fadhiisanayaan u fududeeyo wasaaradda waxbarashada galmudugna ay diyaar u tahay kalana fadhiisanayno guddiga arrimaha bulshadana xogta iyo imtixaanka iyo xilliga u dhacaya ee taallo maadaama aanu afkii guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada meesha ku taaganahay waxaana rajaynayaa in imtixaan qurxoon oo daafurkiisana imaan doonno meeshaan inuu ka dhaco war badan waxba tari mahayo gaalkacyo way dhaqaaqday maanta meesha ay joogtana waa la ogyahay waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto cid gaalkacyo looga yeelahayo in waddadii rafka ahayd oo ay ka timid ee uu dib ugu celiyo ma jirto aniga haddeertaan yoonis ah xaafadda garsoor baa degnaa cagaar weyn yaraantaydi muddo yar oo koobanaan koonfurta jira waxaan israac iyo xaafadahaygi dhammaa aan ku wareegi jiray dhinaca koonfurta maaha waxaa laga yaabaa daragan waa dhallinyaro laakiinse bulshadii guudo gaalkacyo joogtay inay aan isnaqaano inta badan gaalkacyanise xuduud ay lahayn yaraantaydii ilaa hadda siyaasadda waxaana rajaynayaa gaalkacyo waddada maanta ay marayso inaana cid nabaddeeda qalqal gelinaysa oo saacaddan ku mashquulsan kaabayaashii dhaqaalaha matooradii dadka bulshada biyaha laga siinayo inay gubaan ayagoo kaga dan leh quruxda maanta meeshaan loo fadhiyo waxaas waa qof shaqsiyo dembiile ah dembiilahaasna qabiil ma leh qoys gooniya iyo maamulna ma leh meel kastuu joogaa loogu tagaya gaalkacyana marnaba arrintaas iyo arrin la mida dib ugu laabamayso